wareegas dib badan aan ku qabnaa aniga masaakiinta dadka maxay tahaysanin matal qof laba doolar haysto kal biyo inay raacdeerta ma awoodo mootan waa hal doori bar laba doolar ma awoodo marka waxaan ka aramay si degdeg inaa wadooyinka u furto oo u nadiifiso inaad gaari biyo raacdo rajada kaliya aad ka qabi karto waa inuu ku geeyaa kontrol iyo kontrol kale dhexdooda laakiin kuma suurtagelayso in degmo uu kaa qaado degmo kalena uu ku geeyo waxaa arrintaasi sabab u ah xirnaashiyaha wadooyinka magaalada muqdisho oo saameyn badan ku yeeshay sannadihii lasoo dhaafay gaadiidka bl-ka ah ee ka dhex shaqeeya magaalada caasimadda ah muqdisho arrintan waxaa cabasho xooggan ka muujiyey darawallada kaxeeya gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ugu horreyn shacabka muqdisho qaarkood aan la hadalna waxa ay sheegeen in ay caqabad weyn ku qabaan dadka levelka hoose ah in ay raacaan bajaajta gaadiidka bl-kana aysan u fasaxnayn in meel walba oo ka mida magaalada ay tagaan haddaba waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya dalabna u jeediyey dowladda cusub xashim xamuudo horta alxamdulilah ilaaha kusoo saaray ilaahay mahadiisa waaye marka labaad waxaan ku weydiisanaa aniga shacabka aan ka mid ahay inaan waddada noo furto maadaama anaga bl-ka aan u baahi qabno oo mootooyinka iyo raaxada ay qulqulaan shacabkana jidkooda inaan u furto oo dadka soomaaliyeed aa maxay eheto soo dhaweyso hadalladooda aa qeymayso aan kaa codsanaa aniga facebook ma isticmaalo laakiin aniga warbaahintaan ka hadlaa kale wareegaas dhib badan aan ku qabnaa aniga masaakiinta dadka maxay eheto haysanin matalan qof laba doolar haysato kale bl inay raacdeertaa ma awoodo mootan waa hal doori bar laba doolar ma awoodo marka waxaan ka aramay si degdeg inaa wadooyinka u furto oo u nadiifiso aqabo weynay kala kulmeen way rafaadeen waa lugeeyeen waa dhibtoodeen ma awoodaan qarash marka sidaas si degdeg inaan u furaan rabnaa oo aan ku aragno codkeenna oo baahina inoo daqiiqad oo maxay eeto oo na qeymeeyo maadaama shacabkana aan awoodin aan baawur haysan bl-na aan ku rafaadna mootan aan ku rafaadnay waxaan u taaganahay waddadaan dhex taaganahay waddadaan maaratay intaa u dhexayso ilaa ilanta degadda ka gaarno ilaa ekastoro intaa u dhexayso waa intaa yarbaa dhib ku qabnaa intaasoo jeeraa gaariga soo fulna oo marwa waa degnaa gaari kale soo raac waddadii dhib weyn baan ku qabnaa afar baraaca waa afar jeer oo deg kan ka deg kanfuul kanfuul hadda kii labaad inaa lacag waab laga yaabaaba oo aan cidlo ka taaganahay waxaan ka soo raacayaa ekastr kontrool ilaa kaaraan bakaara intaa u dhexaysa inaa bakaaraaba gaarin baa laga yaaba lacagta iga go'do haddee dhibkaas waana haystaa haddee lacag nin jeebka waxa ku jirin haddee adna inaa lugeeya noqonaysaa haddee hadda soo noqoshid maxay noqonaysaa waqti igu dhacay bajaajin ma raaci karo lacag uma hayo haddee dhibaatahaas anaga haysto marka waxaa leelaha waxaan ka codsanaynaa keliya dowladda cusub inay wadooyinka noo furaan oo bl-ada noo furaan oo noo fasaxaan ilaahay dhibkaas naga qaado dhinaca kale qaar ka mida darawallada kaxeeya gaadiidka iskaga kala goosha magaalada muqdisho ee loo yaqaano bl-ka oo iyaguna hadlay ayaa sheegay in ay yihiin canshuur bixiyaal laakiin aanan helin dhaqdhaqaaqii ay u baahnaayeen ee ah inay degmo ka degmo u kala gooshaan waxa ay sheegeen in caqabado weyn ay ku qabeen sannadihii lasoo dhaafay xirnaashiyaha wadooyinka muqdisho bl-leeyaanahay waxaan rabnaa siday bajaajta ay u tahay fasax in nalagu fasaxo waxaan rabnaa aqalkeena haddaan kasoo baxna meeshaan rabna inaan tagno anugu waxaan deganahay hermadiinaanahay suuq weynaan deganahay xamarweynaan ka shaqeeyaa subaxdii inaan baabuurka guriga geeyoon soo baxoon rabaa in lay joojinin caqabadaha jidadka annaga naga xiran oo nala leeyahay caasi ma arki karnaba naga wareeg waxaan rabnaa siday bajaajta xor u tahay inaan u noqono taasoo ah nagu qabo shacabka saboolka ah aanan awoodin kala wareegga dhaqaalo dartii waxaan doonaynaa isbeddel loo fasaxo caasiyada hore waxaan ka shaqayn jiray xamarweyne ilaa kaawagoday xamarweyne ilaa xoosh haddana waxaan ka shaqeeyaa danwadaagta ilaa xamarweyne taasoo ah caqabo ku ah shacabka iyo annaga annigoo degan suuqa weyn inaan gaariga ku xadhay buulixube aan u soo lugeeyo suuqa weyn aan soo lugeeyo subaxdii habeenkiina lugeeyo madana madaxweyne waxaan codsanayaa anigoo danteyda iyo danta shacabka inaad noo furteen bl haddaan nahay dariiqa marka hore waxaan dhib ku qabnaa kala wareega aad iyo aad dhib weynaan ku qabnaa maalin walba waxna laga qaada afartan iyo saddex kun boonadan waxaan ugu bixi jiray xoosh ilaa kaaraan magaalada meeshaan rabaan ku tegi jiray hadda afartan iyo saddex kunna waa laga qaada oo kala wareegna waaye boostejina waa laga qaadaa xamarweyne markaan tago waa soo raraa boosteja laga qaadaa madiinaan ka baxaa boosteja laga qaadaa kulanne baawarka liifgaraac waa ka dharge moota kugu dhaceyso cid aa qabanaysa male taraafik haddaa wacdana toban doolara lagu dhaha tobanki marka tobankii meeshaa kliveland waxaa iska leeyaha ay soconayo iska bax caasigan mar walba garaafaas uu gaarayso jididkan waxaan codsanaynaa inay dowladda noo furto bl-ka moogi wallaahi saddex sano iyo bar waa xiranyaa wadooyinka dhib weynaan ku qabnaa
dowladda waxaan ku xusinaynaa wadooyinkan in la furo. Culays iyo caqabad ayay u arkaan shacabka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho in aysan helin BL-kii danyartu ay isticmaali jireen ee lacagaha yar uga bixi jireen marka ay rabaan inay degmo ka degmo u kala gooshaan magaalada Muqdisho. Waxay shacabka Muqdisho dalab dheer u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in wadooyinka la fasaxo si ay gaadiidka BL-ka ah u isticmaalaan maadaama aysan awoodin in ay raacaan mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo lacagta ka badan qiimo ahaan lacagta lagu raaco gaadiidka BL-ka lagu raaco mootooyinkaasi. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee Kenya oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta waxay ku soo dhaweeyeen garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maamuli doona tartanka Qur-aanka Kariimka ee qaaradda Afrika oo markiisii saddexaad lagu qaban doona caasimadda Nairobi. Tartanka Qur-aanka ee qaaradda Afrika ayaa sanadkan waxaa ka soo qayb geli doona 40 dowladood oo Afrikaan ah, waxaana la filayaa inuu bilowdo maalinta 29-aad ee bishan May. Luqmaan Cabdiraxmaan Xuseen, maamulaha jamciyadda Qur-aanka Kariimka oo tartankan qabaqaabinaysa, ayaa Universal uga waramay soo dhaweynta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo qaabka tartanka loo qabanayo. Musaabaqad Kenya Adduwaliya Ahli Qur-aan Kariim ay waxaa ka qayb geli doonta insha allahu tacaala sanadkan 40 dowladood oo Afrika ka socda biidin illaah caza wajal. Waxaana lajnata taxkiim ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ugu weyn. Waxaa kaloo imaanaya insha allahu tacaala Sheekh Maxamed Cabdilkariim oo min Suudaan, sidoo kale Sheekh Siraaj Cali Cilmi oo min Ethiopia, iyo Sheekh Cabdisalaam Almajidi min Yemen, iyo Sheekh Xasan Saalix oo ka imaanayo waddanka Maraykanka, iyo Muqri Cabdilbaari Cabdiraxmaan oo Soomaaliya ka imaanayo. Tartankaas insha allahu tacaala waxaa lagu qaban doonaa magaalada Nairobi 29 iyo 31 iyo 1st bisha lixaad kowdeeda afartaas beri ee insha allahu tacaala musaabaqada lagu qaban qaabin doonaa. Ugu dambeyntii, garoonka Jomo Kenyatta waxaa warbaahinta kula hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaariga dalka ku soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale hadlay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo tartanka Qur-aanka Kariimka ee qaaradda Afrika sanadkan hogaamin doona. Culimadii u timid musaabaqada Qur-aanka Kariimka, musaabaqada Kenya Dawliya, oo insha allahu tacaala maalmaha soo socota ka dhici doonta magaalada Nairobi, sheekhu lajnada iyo guddiga garsoorka musaabaqada ayuu oday u yahay. Saaka insha allahu tacaala erwoodka ayaa culimadan iyo dhalinyaradan laysugu yimid mashaayikhda si sheekh loo soo dhaweeyo. Waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid marxab bik, Allaahi baarik adiga iyo wafdigaaga iyo khiyaarta kula socota. Sheekh Nuur Kabiir iyo Cabdulxamiid, Sheekh Cali, Sheekh Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, sheekha dhalay, iyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi, muraafiqiinta sheekha la socday weeye, dhammaantii noo soo dhawaada insha allahu tacaala la yarfi. Marka alxamdulilah, sheekhana Sheekh Maxamed aad baan iyo aad iyo rufqada iyo Sheekh Cali iyo jamaacada dhammaantiin aad baan idinku mahadinayaa soo dhaweyntan ballaaran ee aad maaragtayna soo dhaweysheen. Waxaan dee kasoo qayb galnay sida sheekhu sheegay musaabaqat alqur'aan, oo yani aan rajayn doona insha allah inay musaabaqa caalamiya noqon doonto. Hadda 40 dowladood bay maraysa, markii hore 6 meelahaasi ku bilaabatay iyo in yar 10 meelaha ahay. Marka waa musaabaqa maaragtay mutafawiqa biidhni illahi tacaala. Insha allahu tacaala facaaliyadkeeduna uu dhowaan bilaaban doono. Waana ku mahadinayaa sida la igu sharfay ee maaragtay la iga dhigay aniga yani madaxa jamaacada ama lajnata taxkiim.